uu kooban yahay sidoo kale waa wuxuu koorsad ayuu hordhac u yahay waxaan arki doonaa qeexitaanada erayo aan laga yaabo inaan marar badan ku aragno qaybaha dambe ee cutubada dambe erayadan haddaba qeexitaankooda defining civics ethics iyo morality qeexitaanada erayadan ayaan arki doonaa civics iyo ethics iyo morality maxay yihiin marar badan bay igu soo noqon doonaan civic education ama waxbarashada loo yaqaano civic education qaabab kala duwan baa loo qeexaa magacyo kala duwanna waa loo yaqaanaa wadamada kala duwan waxaa laga yaabaa magacyo kala duwan in looga yaqaano qeexitaanadeeda laakiin qeexitaanka ugu caansan ee inta badan la adeegsado waxaa weyaan bari waa waxbarashada daraasiisa the rights and responsibilities of citizens xuquuqaha iyo sidoo kale mas-uuliyadaha iska leeyihiin muwaadiniinta of a politically organized group of people koox dada oo siyaasad ahaan habaysan salaam wadan kastaay wuxuu leeyahay iskuulladiisa iyo jaamacadihiisa waxau ku bixiyaa koorsooyin ugu talagalay muxuu ahay muwaadiniintiisu inay qaataan oo ku saabsan maxaa xuquuqaha iyo mas-uuliyadaha waxaa laga yaaba dugsiyadii iyo waxayna kusoo qaadan ethics isaguna waxaa la yidhi ethics a branch of philosophy ethicskuna waa laan ka mid a falsafada that attempts to understand taasoo isku dayday baa layidhi inay fahanto people's moral beliefs and actions ficilada iyo aaminaadaha akhlaaqda la xidhiidha ee dadku iska leeyihin marka maxaa akhlaaqa ama sax iyo khalad moralityga waxaa laga yaabaa san nagu aragno wax akhlaaqiga iyo waxaan akhlaaqsan u aragno iyo waxyaabahan arki doono xagdambe ku arki doono inayna islahaanin baa laga yaaba marka morality lafteeda qeexdaad arki doonaa si looma arko waxaad moral u aragta laga yaaba ruux kale inuu immoral u arko marka anshaxa iyo sharciga anshaxa iyo sharcigu labadooda waxaa la yidhaha ahdaaf guud ay ka samaysan yihin ayaa jira laakiin haddana way kala duwan yihiin waxaa la yidhi si kasoo horjeeda muxuu ah akhlaaqda iyo anshaxa laws are norms formally approved by state power or national or international political bodies waxaa la yidhi sharciyadu baa la yidhi waa caadooyin ay ansixiyaan dowlad ama awood ama hay-adaha siyaasadeed ee caalamiga iyo kuwa wadamada waxaase la yidhaha sharci waxaa la yidhi many laws are instituted in order to promote well-being resolve the conflicts of interest and promote social harmony waxaa la yidhi sharciyo badan baa waxaa loosoo saaraa in lagu hormariyo muxuu ahay badqabka sidoo kale lagu xaliyo khilaafyada ku salaysan danaha deganaanshaha bulshana sare loogu qaado marka hadaaf guud ay ka samaysan yihiin baa jira ay ka samayin baa jira anshaxa iyo muxuu ahay low laakiin haddana way kala duwan yihiin waxaa la yidhi waxaa jirta there are sababo fara badan oo sabab oo muxuu ahay sababta uu anshaxuna u ahayn low sababo fara badan baa jirta oo low iyo ethics way kala duwan yihin sababahan baa keenay inay kala duwanaan sababahan baa waxay loo cuskanaya kala duwanaanshooda sababta kooda waxaa weyaan waxaa la yidhi some actions that are illegal may not be unethical waxaa la yidhi sharciyada ficilo laga yaabaa inay yihiin sharci darro ayaa laga yaabaa inayna noqonin kuwa anshaxuma oo anshax inay ethical noqdaan baa laga yaba tusaale ahaan haddii aad waddo gaadi ambulance kasoo qaad wadada sharciga u yaala ama xawaaraha waa xadka loo dejiyey in lagu socdo ka badan haddaad ku socoto waxay ka dhigantahay ficilkaas waa sharci darro laakiin ruuxa maadaama la dhaqsanayso oo laga yaabo inaad bukaankan aad hospitaal kula carareyso xawaarahaas xadkaa la gooyay inaad jabiso waxaa laga yaaba inayna unethical noqon oo ethical tahay waa illegal laakiin unethical ma sababteed xalkaa ku kala duwanyihin sababta labaadna waxaa weyaan waxaa la yidhi ficilada qaarkood laga yaaba inay yihiin unethical kuwa anshaxuma ayaa laga yaaba inayna noqonin illegal oo sharciba laga dhigo way dhacdo wadamada qaarkood wax muxuu aha unethical ama sharci darra anshaxuma ayaa laga yaba inay sharci ka dhigtaan sidoo kale laws sharciyada laftooda noqon kara baa unethical oo immoral kuwo aan akhlaaqi ahayn ama anshax darra iyo sharciga laftiisu noqon kara marka low iyo ethics iyo low way kala duwan yihin morality maxay tahay iyaduna qaabab kala duwan baa loo qeexaa akhlaaqda maxay tahay waxaa la yidhi moralitygu waa complex concept waa fahm guud ama aragti guud oo kakan oo ninba dhan kaga imanaya waxaa la yidhi inkastoo ay tahay mid ka mid a tibxaha ugu badan ee aadka loo adeegsado it can mean different things to different people waxaa la yidhi dadka kala duwan wax kala duwan bay uga dhigan tahay oo inagu saan u aragno iyo dad kale say moralityga u arkaan isku mid ma noqonayso morality waxay ka dhigan tahay baa waxay khuseysaa principaliska ama mabaadiida guud ee khuseeya distinction between right and wrong waxaa la yidhi kala soocnaanta u dhaxaysa saxdi khaladka good and bad
فعل كيف صح كيف خلاص كيف كيف راح تبصر تدعي معي مورالتي مرة فعلا أنا نجو أرجنو صح إنه يهي يا بقى بدك تلاقيني خلاص أرجن كويت نجو خلاص أرجن مرة أنت هنقول حجر الكوسة وحلقة يا بقى حاول فر بدانه يعني نجو ينو أرجنو إيه مورال عامة واحد أنا أخلاقي هين يا بقى يا بقى إني مورال لقدي عارف تيجي للدوان وإيش خلاصهم بنرفع تمام سيدو كله وحال ولا شيء ذي كرابة لي جنرال إكسبتيد كورد أوف كوندكت حيرك جود بلش أكبر سنة هاي أما طيب كم إذا بلش هذا حيرك جود أكبر سنة هاي وحاك يا سوق على موراليتي لجوة كرا وحاجة هذا بأهداف جود أما مهمة ده إسكال هذا هاي معه هاي سوق على أهداف ده إسكال هذا مورال نسيبك إيش عبرشان أما كورسان أهداف جود اللي قلي هي أرتدى الله سينين حيطة على جود هان بهذا الله قوين أرتدى كورسان لسيه إمنيت فرب هاي كا إمنيت سببها أما حيابها أنا يا كو أساسها Co, the need to instill citizens about their rights and duties. Co, hal ee koosan xarada loo seenay baahi loo qabo in muwaadiniinta lagu ababiyo xuquuqooda iyo waajibaadkooda. Sidoo kale baahida loo qabo waliba for participant political culture. Dhaqan siyaasadeed oo qayb laga wadaayo dhammaan dadka oo dhan ay ka wada qayb gali karaan in la abuuro. Ta saddexaad waxa weeyaan baliga baahida loo qabo waliba relevant knowledge skills and positive attitudes. أكون في وقت يجي واقع كتب جميسي حرفضة يسودو كلا عرفتيو بوستيف أو مفهوم هاي توغن تافراد وحاوية the issue of fostering intercultural societies هالي الأرماح لحجة مفهوم هاي سراو قادي دام هورمر انت برشوين دين كلا بغا كدوغن يسودو كلا أرماح لحجة دام سيدا نعطب كلمات حكو سابسيني هاي Abrogate ethics. قاعد كلا دون لسهودة إن شرح الله قبل حيا محوها ethics. Abrogate حل إلى قاعد كلا دون دبعته أما شيء لسهودة إن حل أبوه لا يلي هذا. مثلا عرفتي كلا دون أو ethics كقصابسنا إن أركضون الله بس كصور تجده. Ethics كمرة هذا قاعد كلا دون بالله قويها. وحكم إذا قاعد تلا إلى normative ethics. قاعد كلا نو أركضونه. Normative ethics كهذا بقى. حالي روحوك هنا theories or accounts of the best way to محو هاي عرقتيو يو محو ها كسابسن قابك اوفي عاني تهين لون ولاد مركا عرقتيو هاني حالي روحي قيميان actions in a systematic way فعلا دا يوحو قيميان قاب نظامسن ايو قيميان مدبو شروطة قار اي وانرك دون ايو خو قيميان مركا قيبا كمي دي حالي قيابين ديرة دا سارا بالي outcomeska فعل كايمان ايا نتيجة فعل كايمان إيسا مركز تسحنا شاهي خلط فعل كو حكمين قاركود واجباتك موتيفيشنك أيه دمان أيه قارو أذيك سنة ويكو كلا دوية من أركض وانا وحينو أذيك سنة ينبال إلي واجباتك outcomeسك يستدوك الوحا الروح كون يرقلين فعل كنسمي أيه أذيك سنة ين as a means of justifying human conduct هب أي عذر دار أور هذين سحنا شاهي خلط خلط نماذا أسكليه فعل كايمان مركز وانا أركض وانا أركتيا كلا دوية وحكم إذا بقى النورماتيف إيثيكس كا عرقتيو سيدا يوتيليتيريانيزم ديونتولوجي فيرجو إيثيكس وانا كتورنا عرقتيها هن يا كم إذا مزيد دانور كينا تيليولوجيكال إيثيكس قيبتا لينا أما كونسيكونشاليست سيدا مقا عيدا بكم مقطة قيبتا فعل كا وحكو قيمانيسا أما أي كمي ساميسا فعل كان سحناشا هي خلط نمديسا أما موراليتي او اما ان موراليتي او فعل كان فعل كان ما اخلاقي بقى مسوا ميدان هين وحي كو خمغنيسا كلبا نتيجه او كانو وحا كدشا علي وحا لو يقانا ذا ان جاستيفايز ذا بينس حلو لو تخرام وحا انتنا مخو هاي هل هيس وا اركدان ذا ان جاستيفايز ذا مينز ذا ان جو جبد او فعل كو وحا كو دمبيا ايا ماركستا مخو هاي دليل او مينسكي لصومر يا محنجدة عذر دار واه أو سحناشاي خلنا ماذا فعلك مركز وحو كوكب جوا يا justification كان كوكب كان استعماله الناس يعني سحنا ماذا يخلنا ماذا شيء عكر جدا عرقتين وحش شيء جسا consequences فعل سكري هي وحي قاميان the morality or immorality في given أخلاق نماذا ما أخلاق درر نماذا وسكري فعل قاري وعكر جدا هاي فعلك وحاله وحكمه إنه صح هي أما خالد هي moral or immoral ama inuu yahay mid akhlaaqi ah ama mid aan akhlaaqi ahayn inuu yahay on what happens because of it. Depending on what happens because of it iyadoo ku xiran baaleeyni qalba waxa isaga daraadii u dhaca ficilkan waxa ka dhasha
waxay ka dhigan tahay ruuxu waxaa laga yaabaa inuu leeyahay baa layidhi niyadiisu inay fiican tahay, sidoo kale uu raacay highest moral principles, xeerasha akhlaaqeed ee ugu fiican inuu sida ugu fiican u raacay baa laga yaabaa. Laakiin haddii natiijadu ama ficilkii uu noqdo baa layidhi muxuu ahaaye mid aan fiicnayn oo ama mid dhibaatan hadduu noqdo, it must be judged as morally or ethically wrong. Waa inaan ficilka ku xukmina inuu yahay maxay ficil akhlaaq ahaan ama anshax ahaan khalada, oo ma eegayna ruuxan niyad fiicnaa iyo xeerashii loo baahnaa uu raacay. Waxaan eegaynaa un keliya gebagabo ficil muxuu ku dambeeyey. Marka aragtideen waxay qabtaa waxa ugu dambeeya ee uu ficilkaagu sababo ayaa saxnaanshaha iyo khaladnimadiisuna ku xiran tahay. Ficilkaagu marka hadduu waxa u adoo soo raacay tallaabooyinkii loo baahnaa, niyad fiicana lahaa, haddii ficilkaagu khaldanaado, ficilkaa sameysay waxaa la odhamaa ethically wrong, shaxaan waa ficil khalad. Saasay aragtideen leedahay. Aragti kale waxaa jirta la yidhahdo eegeyso ethical and psychological eegeyso. Marka aragtidan saxnaanshaha iyo khaladka ficilka waxay ku salaynaysaa sida ereyga macnihiisa aan ka dhadhansan karo. Shaqsigan nafta ruuxa ayaa wax kasta ayaa ahaa meesha laga duulayo, muxuu ahaa lagu qiimeynaya wax. Ethical eegeyso maxaa la yidhi aragtidan waxay ka dhigan tahay waa inaan noqonaa bay leedahay muxuu ahaa dad danaystayaal ah, ama si fudud hadaan igno we ought to be self interested, waa in la fahan aan aad u danayno. Aragtideen waxay ka dhigan tahay waxa la yidhi aragtideen in lagu magacaabo ethical kama dhigno inay soo jeedinayso ama in la soo jeedin inaad noqoto muxuu ahaa ruux danaysta keliya. Waa aragti baa la yidhi ethical egoismku waxaa la yidhi waxay ka dhigan waa theory that advocates egoism as a moral rule, taasoo egoismka ama naftaada wax kasta inaad muxuu ahaa ku qiimeyso aragti udhiri u ololeynaysa in moral rule laga dhigo ama sharci dhanka sharci akhlaaqiya laga dhigo. Marka ethical egoistisku waxaa layidhi waxay ku adkaysteen haddii xaaladaada ka faa'iideysan inaad doqon tahay marka danayso iyay aragtidan muxuu ahaa leedahay. Marka wax kasta oo samaynayso danahaaga ka dhex fiiri, danahaaga haddaad ka dhex weydo ha samayn, haddii aad ku dhex aragtana samee. Marka aragtida saasay leedahay. Marka waa iska aragti un kama dhigno in la soo jeedinayo muxuu ahaa in la danaysto muxuu ahaa aragtiyo kale aan arki doono ayuuna kasoo jeeda. Marka egoismkan haddaba dadkani psychological egoism waxaa lay dooda ugu muhiimsan ay isticmaalayeen muxuu ahaa ethical egoismka loo adeegsaday waa mid psychologiyad. Doodan marka waxay leeyihiin psychological egoism waxa la yidhahdaa ayay muxuu ahaa ay kasoo qaadeen inuu jiro. Waxay leeyihiin ruux kasta oo inaga mid ah mar kasta wuxuu raadinayaa his own greatest good, wanaagiisa ugu sarreeya ruux kasta mar kastaba raadinaya, ha ahaato farxad, ahaato aqoon, ahaato awood, ahaato waxyaabo kale ruuxu naf ahaan u baahan yahay ahaato. Marka waxyaabahaas iyagoo uga dhigaya muxuu ahaa cududaar uga dhigaya ayay leeyihin ruux kasta waa inuu noqdo muxuu ahaa self interest, ruux lafihiisa uu danaynaya inuu noqdo ayay muxuu ahaa aragtidani leedahay. Aragti kale iyadana waxaa jirta la yidhahdaa utilitarianism. Aragtidan waxay leedahay producing the best consequence, waxay ka dhigan tahay in la soo saara natiijada ugu fiican ficilka saxdii, waxay leedahay that action is best, ficilka waxaa saxa which procures the greatest happiness for the greatest number, tirada ugu badan midka farxadda ugu badan u keena ayaa saxa. Laba ficil haddii la soo dhigo midkeeba saxa keesa khalada midba midka saxani waxa weeyaan, waxay ka dhigan tahay ficilka saxniishiisa waxaa lagu qiimeynaya intayn leeg oo farxadda ayuu u keenay dad intee le'eg. Marka tusaale ahaan activity-gan si fiican ugu fahmaynaa waxaa la yidhi suppose you are at jijiga, waxaa la yidhi kasoo qaad waxaad joogtaa jijiga, waxaadna la joogtaa baa la yidhi millionaire dhimanaya, waxaa la yidhi erayadiisii ugu dambeysa wuxuu kaa baryey inaad hal asxaana oo kama dambeysa u samayso, wuxuu ku yidhi I have dedicated my whole life to football and for 50 years got an endless pleasure rooting for the Ethiopian Coffee Club. Wuxuu yidhi waxaan noloshaydo dhan u hadiyeeyey muxuu ahaa kubadda cagta, konton sanana waxaan farxad muxuu ahaa aan dhamaad lahayn ka helayey muxuu ahaa aan taageero u hayeeyey ka dhigan tahay kooxdan Coffee Club, Ethiopian Coffee Club. Marka wuxuu ku leeyahay hadda waan dhimanayaa, waxaan rabaa
dhammaan hantideedii oo dhan oo ah $2 million inaad kooxdan siiso. Isagoo farta kugu fiiqay baa la yidhi muxuu ahay sanduuq lacag badan ay ku jirto. Wuxuuna hadalkiiba sii waday, wuxuu ku yidhi will you take this money back to Addis Ababa, lacagtan dib ma ugu celin kartaa Addis Ababa, mana siin kartaa muxuu ahay ninka mulkiilaha iskale kooxdan si uu ciyaartoyo fiican ugu soo iibsado. Marka waad ku waafaqday haddaba oo na sii qaaday. Marka arrintii aad ka yeeshay waxaa la yidhi muusood iyo qosol ayaa wejigiisa kasoo muuqday baa la yidhi, oo ah mahadcelin iyo culays ka degay. Isagoo muxuu ahay marka gacmahaaga muxuu ahay ku dul nafbaxaya oo ay naftu kasii baxayso. Marka kadib haddaba markaad Addis Ababa gaadhay baa la yidhi waxaad aragtay muxuu ahay newspaper ama wargeys xayeysiinaya ama wargeys xayeysiinaho muxuu ahay xayeysiinaya baa la yidhi your favorite charity, hay-adda samafala ee aad u xiiseyso oo ah salaam waxaa la yidhi hay-adda lanqeyrta casa Ethiopia kasoo qaad, taasoo aada sumcadeeda aan wax shaki kaaga jirin raadinaysana $2 million oo ay u adeegsato in 100,000 oo ruux oo u dhimanaya muxuu ahay macaluul iyo gaajo inay wax ugu qabato. Marka $2 million waxaa la yidhi keliya noloshooda ma badbaadinayso, ee sidoo kale waxaa loogu soo iibin karaa qalab iyo muxuu ahay wax agabkan beeraha loo isticmaalay fertilizerska bacrimiyaal laga maarmaan waa baa la yidhi in dhaqaale waara ay dadkani samaystaan. Haddaba waxaad ku xisaabtantay baa la yidhi waxaad go'aansatay to reconsider your promise to the dying Ethiopian coffee club fund. Ninkii taageeraha waa kooxdan ballantii aad u qaaday inaad dib ugu noqoto aad ku xisaabtantay markaad aragtay xayeysiiskan. Haddaba su-aasha la isweydiin karaa ayaa waxay tahay what's the right thing to do in this case, maxay tahay waxa saxda tahay inaad samayso xaaladan, marka xaal ku mariyo maxay tahay hadda inaad samayso, ma ballantii baad oofin ninka horaad ka qaaday, mise $2 million waxaad ugu deeqi muxuu ahay hay-adda si dadkaas wax loogu qabto. Marka haddaan ku salayno aragtidan waxay leedahay ficilku waxaa saxa midka farxadda ugu badan u keenaya tirada ugu badan. Marka aragtidan say qabtay inoo ku salaynayna waxay noqon inaad ballantii iska ilowdo duqi oo aad ugu deeqdo hay-adda si dad tiro ahaan badan ay muxuu ahay wax ugu qabato. Marka utilitarianismku noocyo fara badan buu leeyahay, waxaa ka mid ah classic utilitarianism, act and real utilitarianism, altruism. Marka classic utilitarianismka hadaba dad badan waxaa ka mid ah muxuu ahay labada nin ayaa ka mid ah dadkii wax ka qoray, Jeremy Bentham iyo John Stuart Mill. Marka Jeremy Bentham ninkani quantity over quality, marka labadan nin way iska soo horjeedaan, mid wuxuu leeyahay quality over quantity, midna quantity over quality. Marka quantity over quality, Jeremy Bentham wuxuu leeyahay farxadda iyo xanuunka waxay ku kala duwan yihiin buu leeyahay, waa tiro ahaan ama pleasure, farxadda tiro ahaan baa loo cabiri karaa. Ninkan kalena wuxuu leeyahay taya ahaan baa loo cabiri karaa, ama waxa farqiga u dhexeeyay kala duwan yihiin dhibaatada iyo farxadda ama xanuunka iyo farxadda waa taya ahaan bay kala duwan yihiin, mathematicalina looma cabiri karo. Marka ninkan Jeremy Bentham la yidhaahdo wuxuu utilitarianismka laba qaybood oo laba aragtiyood oo cusub oo keenay baa jira, laba muxuu ahay principle. Marka labadaas waxay kala yihiin the consequentialist principle oo ah saxnaanshaha iyo khaladka ficilka waxaa markasta go'aaminaya uu leeyahay wanaagga iyo ama xumaanta ka dhalata muxuu ahay ficilka. Hadduu ugu dambeynta ficilka wax ka dhashaa, hadduu wanaag noqdo ficilkuna ugu wanaagsanaa, hadduu xumaan ka dhalatana ficilkiina ugu xumaan, marka saasaa lagu aaminaya. Waxay kale intahay it's the end not the means that counts, waxaan xisaabsanaynaa imaaha buu leeyahay miiniska ama habkii loo soo maray ficilkan loo qabtay, waa gebagabada waxa aan xisaabsanaynaa ku xukumineyna ficilka saxnaanshihiisa iyo khaladnimadiisa. Marka the end justifies the means. Midka labaadna waxa weeyaan utility principle. Utility principle wuxuu leeyahay shayga keliya ee la fahantiisa sax u yahay waa xaalada gaaran, sida farxadda iyo ilaashimaha iyo badqab waxyaabahaasa la fahantooda sax wax u ah, xaalada gaaran ba iyagu la fahantooda aanu odhan karaa waa good sax ama wanaag. John Stuart Mill isaguna waxaa la yidhi aragtidiisa waxaa lagu magacaabaa eudaimonistic utilitarianism, oo ah erey Greek oo eudaimonia macnaheedu ay tahay happiness. Marka ninkani
فرحضة يوحوقي بي لبقي بوت علوية هي lower أما elementary mid hoose iyo mid sare mid hoose iyo mid sare marka mid hoose waxa weeyaan buleeyahay waa ee sida farxadaan ka helo cuntada markaan cunay markaan cabitaan wax cabnay iyo sidaan ka ee farxadaan ka helo higher happiness ama pleasure kuna waxa weeyaan buleeyahay muxuu ahaa waa mid ka helo ee intellectuality ama maskaxda iyo aqalka iyo midaan ka helo muxuu ahaa ee aqoonta marka acti utilitarianism aragtideedu waxay leedahay waxay ku doodaysaa an act is right ficilku waa sax if and only if it results in as much good as any available alternative hadii ay dhasho muxuu ahaay wanaag ka badan inta ay dhali karaan ficilada kale iyada bedelkeeda oo ficiladan kale ee bedeli kara ee ficilkan bedelkiisii wanaaga ay keenayaan wanaag ka badan hadduu keenayo ayuu ficilkaasi yahay muxuu ahaa kii saxda role utilitarianism iyaduna waxay leedahay ficilku waa sax haddii oo keliya oo ficilkaas uu u baahan yahay ee sharci kaasoo muxuu ahaa qayb ka aba layidhi ee shuruuc kuwaasoo aqbalitaankoodu ay keeni muxuu ahaa farxad fara badan ay u keeni bulshada farxadaas ama waa wanaagaas ay u keenayaan oo ka badan inta ay keenayaan kuwayagu kale bedelkiisa bedelkooda altruism iyaduna waxay leedahay an action is right if the consequences of that action are favorable to all except the actor waxay leedahay altruism kuna ficilkan waa sax haddii natiijada ka dhalanaysa ayaa ay u fiican tahay dhammaan dadko dhan marka laga reebo ruuxa ficilka sameeyey ninkan hadda Butler wuxuu ku doodayaa awood psychologyed ama maskaxeed oo aan dhaxalay baa jirta oo ah inaan dadka kale naxariis u muujin marka aragtideen waxay leedahay ficilkaa samaynaysaa wuxuu saxayay haddii dad kaloo dhan faa'iido u leeyahay marka laga reebo marka egoismkii baad yar moodaa inay isaga soo horjeedaan deontological ethics wuxuu ka soo horjeedaa qaybtii hore non consequentialist weyn ficilka marka la xukuminayo waxaa lagu xukuminayay ka hore consequence-ka ka dhasha tan laakiin consequence-ka ama ficilka cawaaqibta ama natiijada ka dhalanaysa laguma xukuminayo waxay leedahay dhinacyo badan marka laga eega baa la yidhi deontological moral theory waxaa layidhi waa ka soo horjeedkii utilitarianism-ka waxaa layidhahda iyada the means justifies the end gabagabada wuxuu ficil ku dhammaado markasta waxaa kala saaraya saxnimadiisa khaladnimadiisa meaniskii loo soo maray aragtidan haddaba the consequences or results of an action waxaa layidhi according to this theory aragtidan oo u eegeyna cawaaqibta ama natiijada ka dhalata muxuu ahaa ficilku have nothing to do with their rightness or wrongness saxnaanshaha iyo khaladnimada ficilka waxba kalama xidhiidhaan oo ficilku waa sax iyo waa khalad khaladnimada iyo saxnimada ficilku ma salaynayno natiijada ka dhalata sida tiyar oo kale waxaa jira aragtiyo la yidhaahdo duty based theories ama aragtiyo ku salaysan muxuu ahaa waajibaad marka waxaa ka mid a the divine common theory iyo the right theory marka the divine common theory waxay leedahay waa ethical principlesku waxa weeyaan waa awaamiirta xagga alla ka timaada marka right theory iyaduna waa waxaa la yidhi rightska iyo duties-ka xiriirka ka dhexeeya xuquuqaha iyo waajibaadka xiriirka ka dhexeeya xaggaas iyaduna muxuu ahay morality-ga dhankaas iyaduna ka qiimeynaysaa virtue ethics haddaba anshaxa qaybtan la yidhahda virtue ethics-ku kuwayagu horan soo aragnay waxaa la qiimeynaya ficilka laakiin virtue ethics-ku waxaa la yidhi waa person rather than action based waxaa la yidhi waa mid ku salaysan shaqsigaa la qiimeynaya maa ficilka marka su-aalaha ugu muhiimsan ee virtue ethics-ku ay keenaan waxaa ka mid a kuwana ka mid a marka su-aalaha waxaa la yidhi what sort of person do I want to be shaqsi noocee ayay tahay ayaan rabaa inaan noqdo maxay yihiin wanaagyada iyo sidoo kale dabeecadaha uu iska leeyahay ruuxaan rabaa inaan noqdo ficilo noocee ayaa keensada ama keeni kara muxuu ahaa wanaagyada ama dhaqawanaagyada aan rabo inaan yeesho sidoo kale ficilo noocee ayaa dabeecadu ah nooca ruuxa shaqsiga aan ahay tahay inaan noqdo ama aan rabo inaan noqdo marka muxuu ahaa wanaagyadan ruuxu uu virtueskan waxaa ka mid a ama wanaagyada ama dhaqawanaagyada waxaa ka mid a sida su-aalaan dhiiranaanta iyo runsheegnimada dulqaadka wayagaasaa ka mid a
normative ethics kaada soo soo aan ka soo baxnay waxa jira qayb kale oo ka soo jeedo leena normative ethics ama meta ethics ee qaybtani waa leeyahay waxay daraasaysaa the nature scope and the meaning of moral judgment halkii nooca iyo dabeecadda iyo sidoo kale muxuu ahaa baaxadda inta uu dhan yahay sidoo kale muxuu ahaa macnaha ay iska leeyihiin go'aannada akhlaaqeed marka meta ethics wuxuu isku dayaa baa leeyahay su'aalo fara badan inuu ka jawaabo marka kooyo wana kamid su'aalaha uu isku dayay muxuu ahaa meta ethics inuu ka jawaabo marka aragtida kale waxaa jira la yiraahdo maxaa cognitivism iyo non cognitivism cognitivism waxa la yiraahdaa waxaad ku xisaabtantaa si aan u fahmo labadan aragtida si wax ku kala duwan waxaad ku xisaabtantaa baa leeyahay moral judgment gaar ama go'aan akhlaaqeed gaar tusaale ahaan go'aanka murder is wrong dilku waa khalad salaan what sort of psychological state does this express xaliidi xaalad maskaxeed oo noocaa bay iyo muxuu ahaa judgment in go'aankani uu sheegayaa waxaa la yidhi falsafadiyaanada qaar ka mid ah oo cognitivists la yidhaahday waxay leeyihiin moral judgment sida qolahdan oo kale expresses a belief aaminaad ayuu sheegayaa marka aaminaaduna run iyo been labadaba way noqon kartaa marka saa darteed moral judgmentsku waxa weeyaan buu leeyahay waa truth act waa kuwo run iyo been midu noqon karaa waxay ka dhigan tahay are up to be assessed in terms of truth and falsity runnimo iyo been noo ku qiimeynayna ayaa qiimeyn karaa saa darteed cognitivistsku waxay leeyihiin moral judgmentsku are capable of being true or false moral judgmentsku ama go'aanada dhanka akhlaaqeed run iyo been labada way noqon kartaa way noqon karaan dhan kale markaan ka fiirno non cognitivistsku iyagu waxay leeyihiin judgmentska ama moral judgmentsku non cognitive state xaalado aan muxuu ahaa maskaxda aan la xidhin ayay muujiyaan sida dareen muujin iyo doonitaan iyo saa darteed desireska iyo emotionska ama dareen muujinta iyo muxuu ahaa doonitaanku uma noqon karaan kuwa lagu qiimeyn karo ama kuwa la qiimeyn karo runnimadooda iyo beennimadooda saa darteed moral judgment iyaguna iyaguna awood iyaguna ma noqon karaan run iyo been ma noqon karaan bilin marka cognitivismku haddaba wuxuu u qaybsamaa laba u qaybsamaa strong cognitivism iyo weak cognitivism strong cognitivism wuxuu leeyahay moral judgmentsku runnimadooda iyo beennimada waa la qeybin karaa sidoo kale waxaa la ogaan karaa wax run ka dhigay oo been ka dhigayna waa la ogaan karaa weak cognitivism isagu wuxuu leeyahay moral judgment labadan shardi mid ka hore uu ku waafaqsan yahay strongi laakiin kan dambe ayuu ku diidan yahay strongi haddaba laba loo sii qeybiya naturalism iyo non naturalism non cognitivism aragtidan haddaba waxay leedahay non cognitivistku iyagu waxay diidan yihiin baa la yidhi moral judgmentsku are even up to be true or false runnimo run iyo been inay noqdaan xitaa way diidan yihiin oo moral judgmentigu run iyo been midna xitaa kuma midkood inay yihiin ma sheegi karo marka non cognitivistku waxay diidan yihiin waxaan ujeedaa waxay khilaafsan yihiin weak iyo strong cognitivismka labadaba way ku khilaafsan yihiin sababto waxay leeyihin iyagu moral judgmentska ama go'aanada akhlaaqeed uma qiimeyn karo ma qiimeyn karo runnimadooda iyo beennimadooda ma qiimeyn karo internalism iyo externalism labadan aragtidood iyaguna iska soo horjeedaan internalism waxaa la yidhahda ama aragtidan waxay leedahay there is an internal or conceptual connection between moral judgment and motivation waxay leedahay waxaa jira xiriir gudaha oo maskaxe ama aragtiyadoo ka dhexeeya muxuu ahaa moral judgmentiga ama go'aanka akhlaaqiga iyo sidoo kale waxa ruuxa ku motivationka waxa ruuxa inuu ficil sameeyo ku dhaqaajinay externalismku iyaduna way ka soo horjeedaa waxay leedahay muxuu ahaa connectionka ama xiriirka u dhexeeya moral judgmentiga iyo sidoo kale motivationku waxay leeyihiin waa keliya waa mid muxuu ahaa aan internal ahayn external humanism iyo anti humanism iyaguna waa laba aragtiyood iska soo horjeeda humanism waxay leedahay the claim oo aragtida ah baa la yidhi motivationku always involves the presence of what beliefs and the desires aragtida odhanaysa baa la yidhi that motivation always involves in dhiirinaanta ama ruuxu inuu ficil sameeya ay wax ku dhiriyay markasta ay ku lug leedahay joogitaanka waxaa la yidhi aaminaad iyo doonitaan aragtidaasaa la yidhahdaa human theory of motivation him ninka la yidhahdo ayaa soo daafsaa dadba loogu magacdaray